hore garan way barasaab ka xigeenka gobolka awdal ayaa magaciisa la iska rabaa kan ku dhacay waxaad noo sheegtaa magaca barasaabka gobolka awdal oo saddex magaca barasaabka gobolka oo saddex nimciye galladaadid weyne guul iyo nabad badan allahayo gaarsiinabigii allahayo habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado bacanaankeed lahayn istaagto erkuna godal kugu bilaabo kuufaaciyo dhibic asqawdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa la gaboodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge gaarsiinabigii allahayo bismillaahi raxmaan raxiim ramadaan mubaarak shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ee prime jet waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa xulashada bisha ramadaan ramadaan mubaarak bisha ramadaan shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo aad u wanaagsan adeegyadii ay qaban jirteen waxay ku samaysay qiimo dhimis dhan 130% fadliga bisha ramadaan awgi prime jet oo ehelkiina mar kasta iyo meel kasta asalaamu calaykum waa tahay daawadayaal intaasina waxay noogu dhan qadar yaroo ku saabsan muuqaalka shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee prime jet oo ku taalla magaalada boorama taasi oo aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee ku saabsan dhinaca tigidhada istiikarada invitationada boorarka 3D-yada ah iminkana waxay ag jooga mid ka mid ah ka qaybqaatayaasha barnaamijka waana kiigoori marka hore magacaa magacaygu waa sahal xuseen sahal xuseen sahal oo ganacsadaadu eegta maxaad ku shaqaysaa waxaan ku shaqaynaa alaabaha yaryaran iibinna ay meeradaad waa nicma waa dukaan say soomaalida taqaan waa dukaan weeyahay halkan waxaan ku hayaa dhowr su-aalood nambar baad dooran doontaa nambarka kuu soo baxa waxaad jecel lahay inaa marka aan ku weydiino su-aasha afartaan doorta nambar afar baad dooratay weeyahay su-aashan haddii aad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda prime jet su-aashani waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa haddaba su-aal aad u fudud dhinaca kale dhinacna waa laga yaabaa inay su-aashaasi kugu cuslaato dee markaad isleedahay dukaanba ka ganacsada waxaad sheegtaa magaca barasaab ku-xigeenka gobolka awdalo saddexan barasaab ku-xigeenka wallahi kaa aqoon meli aad iyo aad baad umaadsan tahay markana waxaa yag jooga mid ka mid a waalidiinteenna magaalada boorama adeer magaca axmed maxamuud cilmi axmed maxamuud cilmi axmed maxamuud oo barnaamij noocana weli miyaad aragta kamaanad qayb gelin wey balata xaggan u yara jeedso oo barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa su-aalo haddii su-aasha aad garato abaalmarin baa la helayaa lacaga su-aaluhuna ma aha su-aalo adag waa wax yaroo wada fudud marka inaad ka qayb qaadato diyaar mowt waaaaaaweyahay waxaad doorataa kow laba saddex saddexdaa midii dooro kowda kowdaad dooratay weeyahay kow waxaa kuu soo baxday su-aashii ugu dhibta yarayd sidaan isleeyahay waa su-aal aad iyo aad u dhib yar su-aasha kuu soo baxday dhinacna dee maadaamad aad u waayeel tahay imika waxaanaan xayeysiinaynaa waxa weeye waa shirkadda prime jet waxay samaysaa adeegyo ay ka mid yihiin boodharka waaweyne wada hor sulan meheradaha iyo ifitishanada aroosyada iyabay samaysaa marka hadda meherada aad bay dhallinyarada isugu xidhan yihiin laakiin waayeelka inay isku xidhan yihiin ma hubo marka su-aasha kuu soo baxday baa waxay tahay waxaad noo tilmaantaa halkay ku taallo meherada prime jet meherada prime jet bartay ku taallo haddaanan aqoonbasi
ما تغلب وسع قلوا واحنا قفايدين الا تيم قالوا قفايدين الا دي الهيدا هاي وسح لكن ادق ان شاء الله مره دبي ما دام ما تكون كوغو ريس ايا سي فيعن وقا قيب قادان دوتا انا دقن كيلا دي ويدين لهي حد حق دقنك حق دقنك واسح واسح ما واحد سميسا adigu daawadayaasha barnaamijka hal xabo su'aal oo dhaqan ka yar weeyti ayaga ka soo jawaabi doona baraha bulshada kaga soo jawaabi doonaan dhaqanku waxa weeyi hidiyada dhaqanka wixii aroosyada lagu sharxi jiray waa ku gartay waa ma garaysaa imi ka markayna laakiin taa taawo kale ha ee adduunka biyada waa bariye een lagayn jiray dibadahan laga soo sheegay laga geyn jiray sax sax madaxweynayaashu qol kastaba dhaqankeega soo diyaari wixii loo oran jiray weeyaan waa kamida waxa imika waxa jirtay taasoo si aruur baadayda siyaad barre lagu xiray waa run uu geeyay nin waliba wixii uu sameen jiray waa run imika laakiin waxaad su'aal toos ka weydiin kartaa dadka oo aan dee waxa taabashada u baahan ahayn ma haysan dhaqankeena waxa uu muhiim ah baan weydiin karaa haye dhaqankeena waxa uu muhiim ah weeyaan iyaga weydiin karaa haye weydii een baras baraw bal waxa dhaqankeena u muhiim ah inay ii sheegan waxa dhaqankeena u muhiim ah ha ugu muhiimsan ugu muhiimsan waa tahay daawadayaal waxan su'aasha si dheeraad ka ma kuma jirto su'aalaha lagu heli doono xagga abaalmarinta laakiin waxaad ka soo jawaabaysaa si aqoon koror sugu inoogu sii cuslaado bal waxa ugu muhiimsan dhaqanka Soomaalida ha dhaqanka Soomaalida sayway aad iyo aad baad maasantaada qayb qaataa barnaamijka mid kamida waxa geesta kale halkan uga mahadcelinayna qaybteena maalin kasta baahinta waa qaybta buurta waa injineer Badamira Cali iyo waliba injineer Ayale oo iyaguna si weyn uga qayb qaata soo tabinta barnaamijka telefishanka madaxa banaan ee Raya TV waa tahay daawadayaal imikana waxa ay jooga qaar kale oo kamida soo dhawo bal markii hore magaca Maadi Jaamus Maadi Jaamac maxaad bal dhanada la furatay suuq dhexdiis waxaan la furtay Stella ahaan ma sidana Stella ah balad bal ku xidhan oo iyo ka qurux badan ma yahay oo qurux badan weeyahay adoo iska xal dhalinyaro ha waa iska xal weeyahay magacaaga dadka marka lagu celi Mahdi Mahdi iyo halkan laba su'aalood baan ku hayaa waa la su'aal number 2 iyo number 3 inbad mid dooranaysa number 2 iyo number 3 waxaan dooranayaa number 3 okay wixii doortay su'aasha number 3 hadii su'aasha number 3 aad ku guuleysato waxaad heli doontaa abaalmarin ma tahay bixinaysa barnaamijka su'aashaasi waxay ku leedahay iyadoo isku duuban waxaad sheegtaa magaalo ku taala caalamka oo la mataana magaalada Buurama mataan la ha waa mataano waa mataan isku eegiin Buurama mataanayeen isku eegiin lama kala kale lagu leeyahay waa mataano isku eegiin ma ee siyaaba kala duwan ma mataano loo noqdaa Buurii waxa magaalada Buurama daahan ka weyn ay daa marka la raa ay laakiin haddana waa laba magaalo la mataaneeyo waa mataana waa mataana oo burco magaalada burco haa weey marka burciye Buurama mataana ma leeda haa say la tahay daan weey aad iyo aad baad ma tahay marka la su'aasha soo hadhay waxa weydiin doona soo dhow ee asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysa magaca Umar Umarow ee barnaamijkan hore ma uga qayb qaadan maya weey hal su'aal bay soo hadhay waa su'aasha saddexaad oo kaliya weey marka su'aashan koob iyo laba kala dooro kuma oodanayo waxaan sa jecelahay inaad ii sheegto su'aasha ku soo baxda inaad garato rajaynta leeg baad ka qabtaa rajaad weyn de wixii doonana way ku soo bixi karaan marka wax walba inaad garato sudaya rajo ku haba weey su'aasha number 3 waxa ka weeyinaya su'aashu waxa yar badan tahay culays laakiin kuwa ka faa'iideysiga waxaad sheegtaa daawadayaashu waxaad u tilmaantaa halka ay ku taala barnaamijka Franchak weey waxaad jecelahay inay ka faa'iideystaan asxaabta kale hadii aad hore u soo saar weeydi magaca Khadar Baadawala Khadar markan waxaan jecelahay in saddexda su'aalood ee hore ka faa'iideysigooda aan u gudbo su'aalaha wali ma ka jawaabay wali kama jawaabay laakiin waad aragtaa wali waan aqaanaa su'aashan waxa ku leedahay waxaad noo sheegtaa magaca barsaab ku xigeenka gobolka Hawdalo saddexaad
magaca barasan qolka ada barasabka bada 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 ma aha barasabka xigeenka barasabka xigeenka ya garnaa ayuu wey aad iyo aad baad maadsan tahay wax la isweydiinaya su'aalo ay diyaar ma u tahayna weydiiyo hore ma adiga soo qayb gashay may taadan hore uga soo qayb gelin maxaa rajaynaysa marka imika ya weynaad markii ugu horeysay ba garatad rajaynaysa ha oo rajaynta la ma qabta rajayn weeyay su'aasha ma ku weydiinay waxa weeyaa su'aal ka faa'iideysiya waxna sheegtaa magaalo la ma taana magaalada Buurama magaalada Buurama lama taana waa Hargeysa ya Hargeysa waa taa taawadayaal baata taawadayaashu Hargeysa iyo Burco ayay ma taama kala dhigeen ma taqaala Buurama laakiin magaaladani waa magaalo caalamka ku taala gaar ahaan Yurub ay ku taala waa magaalo Ingiriiska ku taala waxooga waa soo yar baadi haddii halka ku dhaaf London weyn adiga kala ma London iyo Buurama ma taala ni daawadayaal ninka aqligiisu wuxuu keenay in London iyo Buurama ay ma taala noqon karaan weeye aad iyo aad baad maadsan tahay een Hanad Maxamed Hanado halkan waxa ku haya su'aalo ka faa'iideysiya okay horta dhalinyarada magaalada ma tahay waana ayaa hadii aad su'aasha ku guuleysato waxa ku siin doona abaalmarin bixinaysa prime chat okay prime chat waxay sameysaa boorarka waaweyn ee 3D-ga okay invitationada kaararka aroosyada intaba wax loogu tagaa prime chat waxay su'aashan ku leedahay daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku taala shirkada daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee prime chat prime chat waxay u taalaa in runtii de meel ku tilmaamo garayaha ku taala halkaas ku taala ma noqonaysa tilmaal waxa loo baahan yahay inaad sheegto halka ay dhacdo jihadeeda meel kala hadhtaa cuskan kartaa iyo ku tilmaami kartaa oo kartaa meel hebley halka marka su'aasha ka faa'iideeso siiro degan aad isdajinaya bal shirkada prime chat tilmaal ma qani ya ma qani ha waxaad kala hadda hagaad gacanta ku fiiqaysaa way tahay oo tahay de laakiin meela ku tilmaamay aqani ee miyana ay tilmaan taarif garan in tilmaanaan haa ee diyaad dad ma tsan tahay ee dqani iskuul ka dhigtaa sa jaamacada ma hay iskuul gaan dhigtaa alaqsa alaqsa ah secondary ga ah sax weeyahay ee su'aal ka faa'iideysan ku diinay hay waxaad noo sheegtaa magaalo lama taana magaalada Buur lama taana sidee bal caadi igu cadi magaalada Buurama waxa leedahay magaalo kale ay ma taariyihiin magaalada ma garanaysa ma iyo allah ya helen baa umalaya helen oo ku taala ingiriiska maxaa umalaysa helen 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 bal caadi ku dhawaa tee aad saawsi garan maaye ee waxaan umalayaa inay tahay helen oo ku taala ingiriiska weeyahay sida ay muuqato daawadayaal ninkan qof dibadda ayna uma muuqdo ka soo shaqeeyay marka miyad ku nasiibsatay maayeen yow ee waxaan ka eegay khadkii dhulka banka arkay marka de khadka iminka markii aan ku weydiinay hordeed kama aragay markii hore aad ka aragtay marka maxaad ka maqashay inay tahay magaalada mid ah magaalada Buurama sax ee ka tirsan gobolka Awdal sax ayaan malay weeyahay waxaad ii sheegtaa marka ee marka sideeba uma taano beeba baa lagu yiri een de markii aan si dhex galay ha waxay ilaahay inay yihiin maxaydeenay halka de turufa iyo maxaydeenay iyo shaqala aan siday ay tahay ayaan aanu bal markaan ku tacbiiriyada way mid taas way khaldan tahay sababtii loo mataano bitamaheen laakiin sawad kaantay magaaladii inkastoo ka dhawaaqeed aanad yar saxin yaani aadu maxaad ku dhawaaqday helin baan ku dhahay helin baad tiri ha laakiin waa helin ewa isla halkii ma yeelay helay on time isba leedada waxa ku taala gobolka August Wiltshire ee dalka UK Soomaa marka weeyahay marka waxaan ku gudoosiinayna maanta uga wuxuu ku guuleystay abaalmarinta aanu ka soo qaadnay prime chat runtii waa wuxuu faa'iideeyay dadka aad iyo aad baad maadsantay markana waxna gudoonta abaalmarinta waxaan ku soo rajeynaynaa in marka dambana aad guul gaari doonto inshaallah inshaallah fora greenway ee bara saafka xigeenka gobolka Awdal ayaa magaciisa la iska rabaa oo ka ku dhacay sidoo ugu dhacday balad ka wana garanay ee kuweed garanaysa
waa kan garanayay barasaabka maxamed cali timbar iyo magaci maxamed cali timbar magaciisa sadaxla deynta minay mi deynta barasaabka laftiisa magaciisa sadaxan ma maayno walaalta ku xili maxamed cali timbar maxamed ka boodaysa waxaan ka booday magaciya bi dekayo cali qadar waa cali ruul mi mi kale weydiiyay bi ahmed ma leedahay ah kaaba sabay kale weydiiyay abuu ma kan kale waxay gaar noqonaysaa cadaalad darro oo hal mid unba laga faa'iideysan karaya maadaama dadku ay badan yihiin laakiin insha Allah marka dambe ayad ka qayb gali doontaa hadii ilaahay ku guuleysan doonta hay daawadayaal markana waxay ag jooga mid kale oo kamida ardayda ka mid tahay filay jaamacadeeda jaamacadaamid kulliyadde education takhasuskaaga muxuu yahay biochemistry waxaan biochemistry iyo maxaa ku dooratay inaan macallin noqoto macallin aan aad baan u jecelay boqolkiiba boqol waan ka helaa macallin macallin ha u jecelay dadna ku siiyay tababarataa arday yar yar oo kale oo fiidweerar kulay noqoto kul kale noqoto maxay aadana kulay iskuulo inaan madan xafadaan galo maxay aadana beer tokon ka soo dhigo waa sax boqolkiiba boqol xagga weeyahay halka waxaan lanagu la jecelahay ku weydiinayna maanta su'aal hadii aad garato sax abaalmarin aan ka soo qaadnay meherada sax prime chat sax oo sameysa borderka 3D-yada iyo dhamaan agabka la daabaco oo dhan okay abaalmarin taasan ku siin doonaa okay soo daa su'aashu waxa ku leedahay waxaad noo tilmaantaa ama daawadayaasho tilmaantaa halka ay ku taala meherada yaani xarunta daabacada iyo xayisiiska casriga ah ee prime chat prime chat oo boorama oo boorama walaa alhaga isku ma fiicin inaad wad ma santaa haga isku fiicin tii nada may walaa haga isku ma fiicin su'aal kale ka asugay su'aal diiniyan ka asugay haga isku ma fiicin weeyahay laakiin say allah barnaamij cid boorma ku taala madrak may ma arag laakiin waan maqlay laakiin ma arkin ma ardayda gobolada kala tahay ha gobolada kala tahay ha sax waan gartay sida saa laga yaabo inaad tilmaanta u garweeydo weeyahay aad iyo aad bad ma santaa weeyahay markana waxay yag jooga ka qayb qaatayaasha barnaamijka marka hore magacaaga Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan baa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan maanta su'aal yar fudud baa ku haya laakiin dad badan baa soo garan waayay hadii aad ku guuleysatana waxa ku siin doona abaalmarin ay bixinaysaa prime chat weli ma ka soo qayb qaadatay marka hore barnaamij noocan ah ma ay ka soo qayb qaadan hayaa raasi laakiin soo darka taawun taawun arkaa waan daawad tiina daawada si fiican wax hadii sheegtaa marka su'aashu waa su'aal dibir magaalada boormar si fiican mo kala taqaana lay was lay wad ka jawi ka taslay in badan way joogay weey shirkadda laftirkeeda bixinaysa maanta maalgelinta ee prime chat halkii ku taala walu tilmaanta een waxay ku taala een sheen xidhay shirkadan een bangigan amal amal ma aha adiga ku taala een meen horti siirada ji marka hore waxba waqti naga ma dhacayo adigoo yara degan abaalmarintii ku dhaafin nin hayaad oo eegtaa jawaabta sax siiro degan qumaatay halkay ku taalo ka soo horjeedkeeda ama wax dhinacan ka xiga aduu qofka ina daawanay toos u yimaado qofka ina daawanaya aan eele ka xigtaa dhinaca maxayday ween jeedan salaad loo soo qoyiga amal eele ka xigtaa amal siir fogaaday ma isku maraysaa oo markii hore uga dhawaa ahay xawalita baasatay amal maad amal bi adoo xawalita amal bi abaan kan amal ay kaga soo jeeda dhinaca maxayday bariga bariga mushkil beedka bariga kaga soo jeeda bariga kaga soo jeeda albaabkeedu waxa ku jeeda galbeed ku jeeda ma galbeedo qoyna laba albaab leedahay de mid qoyo jeeda iyo mid bari jeeda u jeeda way adeegyada samaysan waxaad ka taqaala oo kale samaysaa xaysi samaysaa ay kala samaysaa in xadad boorash samaysaa waxay samaysaa maxayda garamada ay yicir sidoo buufisa u buufisa aad iyo aad buu maadsan yahay ka qayb qaataasi markan waxaan gudoosiinaynaa abaalmarin ay bixinaysa shirkadda prime chat oo ku guuleystay waxaanu leenahay lama kugu hambalyeynaa waad maasantay ibre prime chat ma xalleeyay waad maasantay ma kala yimaraashan dadweynahaana ma xalleeyay fariin prime chat ku saar prime chat waxa la yeeyay prime chat waxa yaala alaabta yeelay een soo kale waxa ay nisaaneysaa ayabta alaabta yeelay iyo qiimad dhimis balaadhan ma nisaane soo kale soo dhawaad weeye aad iyo aad buu mahadsan yahay markii hore magaca magayga axmed ana axmed axmedow hore ma uga qayb qaatay barnaamij noocana ma ii ma tahay goorays markaa adigoo maanta ay kuugu horeyso adaa dhex fadhiisata ka hor waxa dhigtiin insha Allah khayr bar jeelay yaa khayr bar jeelisa weeyahay markan wali waxaan ku haynaa su'aalaha ka faa'iideysiga su'aashan waxay ku leedahay
waxaad noo sheegtaa horta sideed isku tihiin xagga ma taqaanaa magaalada Boormeeyo macluumaadkeeda iyo maamulkeeda iyo su-aashan waanu bedelay waxaanaanu bedelay isla intii aanu barnaamijka ku dhex jirnay waana su-aal dhaafsiisan ma taqaanaa oo ma taqaanaa xeerka iyagii baal martay waa si aan u fudaydino laakiin su-aasha aan ku bedelnay iyada xagga baraha bulshada aan u wareejin doonaa waxaad noo sheegtaa magaca barasaabka gobolka awdalo saddex magaca barasaabka gobolka soo saddexaad laga yaabo maadaamaad ku koobtay barade weeye kulloon u baahnahay mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka iyaga la barto soo ma si wacan weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha allah waxaan ku rajaynayaa in marka dambe daawadayaasha waxaan leeyahay su-aasha dhinaca baraha bulshada oo xagga facebooka iyo youtube-ka aad ku soo jawaabi doontaan su-aashaasi waxa weeye horta qofka ku guulaysta waxaa loo eegi doonaa xagga waqtiga waxaana ka shaqaynaya tiim gaara qofkii ugu soo hormaray ee uguna saxay ayaa la siin doonaa abaalmarintan su-aashaas waxaa ku leedahay waxaad sheegtaa magaca barasaab ku-xigeenka gobolka awdal oo saddexan waa magaca barasaab ku-xigeenka gobolka awdal oo saddexan barnaamijkii guud ahaan maanta oo ay maalgelinaysay shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee brimechat intaas aynu ku soo gebagabaynaynaa tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid ah inta ka horreysa idil ahaantiinba waa xamse jamaal oo soo saaray iyo anigoo ibraahim saxuufi oo dhammaantiin bay idin leh sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh nimciya galladaahadin weyne guul iyo nabad badan allahayo gaarsii nebigiyey allahayo gaarsii nebigiyey allahayo habeen galay meel gawaana haddaad giri aad ku aaddo bacanaankeeda lahayn istaagto cirkuna godal kugu bilaabo kuufaaciyo dhibic asqawdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa la gaboodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo bismillahi raxmaan raxiim ramadaan mubaarak shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ee brimechat waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa xurashada bisha ramadaan ramadaan mubaarak bisha ramadaan shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo aad u wanaagsan adeegyadii ay qaban jirteen waxay ku samaysay qiimo dhimis dhan boqolkiiba soddon fadliga bisha ramadaan awgii brimechat oo wehelkiina mar kasta iyo meel kasta asalaamu calaykum